doorashada waxa ku dalaya waxa uu waa dimuqraadi ninka codka badan baa helaya gobolka dad mareen siyaasi ku abtirsada ee doorasho doonaya ee wax kala ku dara ama cala cala ma faraaf ruux leh maanta dhibaatooyinka jira way noqonayaan qaranimada la idinka biqi maayo qaranka idinku awhiiri weydaan qaranka aadhisi weydaan dayaadhis ayaa kala ku sii deynaysa marka dad meelo jeedaan la hadlay reer dad mareen erayada qaarkood ka soo yeelaya saxaafadda ee siyaasiyiintu wadaan doonaya inay tilmaanta dadkan qaataan tii anigu waan garanayaa ka yeeli maayo laakiin dhalinyaradu ta waxa run bay qaadanaysa maanta qaranku wuxuu u baahan yahay waa difaaca iyo sharaftiisa in la soo celiyo bismi illahi raxmaan raxiim dhammaan muwaadiniinta somalilan gaar ahaan gobolka dad mareen siiba caasimadda odweyne iyo ummadda soomaaliyeed meel ay joogtaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxayna tahay intii aanu oran lahayn hadal wasiiradii iyo cuqaashii iyo intii ka horreysay baa tiri maanta anigu waxaan arkayaa oo aan hubaa inay cuqaashii halkan ka hadashay iyo odayaashii reer oodweyne waxay maanta sheegeen oo ay xaqiijiyeen in saxalkii iyo isafgarawaagii iyo khilaafkii baryahan dhex socday xisbiyada ee soo gaaray shacbiga meelay joogaanba in maanta sax arrintaasi laga gudbay oo ay dabeyda ka dhex saartay oo dadku sidoodii hore yahay oo ayna diba warwarayn qabaa'il ay gubto siyaasadda iyo isqabsigu aada iyo aada oo mahadsan tihiin sidii quruxa badan arrintan ugu hadashay waa tu aynu raaci doono markaan intaa taa kusoo koobo oon hadal dambe in doorashadu halkeeda tahay dadku waxay isu yihiin isuu ahaan doonaan ee jirana ururadu aanay sax dhex gelin dhalinyarada doorashada waxaa ku darayaa waxa uu waa dimuqraadi ninka codka badan baa helaya gobolka dad mareen siyaasi ku abtirsada ee doorasho doonaya ee wax kala ku dara ama cala cala ma faraaf ruux leh maanta dhibaatooyinka jira way noqonayaan qaranimada la idinka biqi maayo qaranka idinku awhiiri weydaan qaranka aadhisi weydaan dayaadhis ayaa kala ku sii deynaysa marka dad meelo jeedaan la hadlay reer dad mareen erayada qaarkood ka soo yeelaya saxaafadda ee siyaasiyiintu wadaan doonaya inay tilmaanta dadkan qaataan tii anigu waan garanayaa ka yeeli maayo laakiin dhalinyaradu ta waxa run bay qaadanaysa maanta qaranku wuxuu u baahan yahay waa difaaca iyo sharaftiisa in la soo celiyo doorashada waxaynu qabanaynaa nin wal wax tirsanayaba inuu ku bogsado oo aynu fooska rido oo kasoo baxa inuu wada raacno oo waxa aynala gudboon maanta inaynu yeelno darteed baan doorashada u gelaynaa oo waxaasoo xoola iyo xaqasha lagu bixinaya taasinaya naga qaldanay maa hebel soo baxa khilaaf dhexdeena baan ku saareen ninkii cawdaynu ku saareyna ninkii dumarkii carruurta colaad geliyay ee waa layna diiday waxba laynooma ogola waa layna maya tukowan baynu kutiyaynu ku daweynaynaa taana intaasaan dhigay mahadnaqiin oo sheegay dowlad ahaan xamidka in baa sheegay awr laba la siiyay kufaan male warwaa waa jaroo diray waxaan leeyahay waa dhaamka ku badan halka biyaha in badan baa laga doonay lacagta oduna biyada ku baxday ee hirgel weyday ilaa laba milyan oo dhoweyn kan hirgale maahe intaana waxaynu ku murmanay maalin walba waardhaam aan qodno iyo meeya ceel hadal raadiyo waxba ma aha dadku inay biyo helaan boo badan in badan halkan anigba waxaan ogaaday biyaha in laga soo dhaamiyo buro dalka waxaa lagu qeybiyey horumarinta meel walba waxay baahan tahay kii cagaf baahira beer beeraya ee roob haysta oran maayo u sina oo qolqolo ugu qeybiya tabiyaha meesha raadan biyaa la siinaya meesha xoolo badan xoolo dhaqdan xoolaha dawadooda iyo dhulka oo loo xiro sida maaragtay seeraha burco kale oo dhulka uu ku dhaqmaayo oo hargeysi diiday oo imikareya seeraha burco kale loo xira soo idinkii dida ka diyaaraba xabadan u riday marka waa in seeraha masabeen qolo waliba waxay u baahan tahay in loo sameeyo wey ilaa reebel baa waxaa loo sameeyo ma kabadda jooga kaluun buu baahanyay wuxuu baahanyay kalaamidka uu jooga ee kululayn badan in la siiyo electric badan
وقبلوتشيا تشوتشيو وعرفتوا بكون وران كرا شريعة فرصة تجري بركة كراس عندي يكون وراء إلى قرقار ملك ونورة هل تكون قرقار كمان وراء بدأ قرقار كمان وراء بيرا كمان وراء ما كان وحلا واحد بيرو واحد ما تشري ده هل كان وراء أمري شيء جينا وقال وعي كل كنا بيا كمان هو ما قال يا أول بيرا بيو هرم الويد ما قالوا بيو هرم الويد برع له بس قدامي سالون وراء كرا يا لحن تاس مركا هو واجب الفرد دار كرا يسالو كرا يقارن ظروفه على كرا يهو ما أنت سيانو سولو ويسير واحد بده شيء فكرت بدر بدر أول غني عود كوا هالكيس ما اللي بتيه ما تختار يوم مدر وعد جيه وين جح ما توقع القراء يوم وحلا ولي بدر على يرى رسول الله متعلمين ربنا كان يرى إكتاش الشيطان كا أي واحد بسوي دنيا واحد ده كم كرجلين أنصر تجاه هاي بسيدة وده كم غريان ما كان ما أنت سولو وين ما يحن وحاس ما يسوي سحر كوير وكب حاس وما اللي هذا رنق هو ترى أدوار ما قاطه إن مر هرق قاطه به وحكى سارته قرنك على وسيرة تستان شركة الله شيء جيد جيد دار توح جاي وح أي جيان وأبي يسرو هاين مدنا إلى هاين لما ذا هذا ما تعد يسير هو جامد في قرنك الدفاع يسير ورق يسير هو جانك قمتان هو رغلا بره سياسة دورشة دورية تاسو بوك حدارية تاسارو راعية إن شاء الله أنت هسيء وينو هرجلسة؟ نيجا كم بيربير يدور شل قمر مايا كلا قمر هيوه هم بيربير. ما رأي أي نقال كده دور شل أو نوقة تاني ده هيدا قاله هيدا نبتدي المشي. لكن إني نكون بدورنا دور شل قمر. أنا عاد يقول هو موجود. مر كايا أنا قش قش هذا مر قد ما كير. مر لبعض وارد ما هذا قيا ولا يا إيش يا دكتور ولا كارهارنا وحنا ما هذا قيا هوري يا رحي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله سودو هذا. La jaanqaad shirkadda Telesom maxmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban